جزاك الله خير السلام عليكم شيخو انت بدن اروسيده دك مسلمين تاي قبسدان غار اهان سوماليدا ايا مالمي او دنبيي waxaa jiray in laga isticmaalo waxa loo yaqaan fargalka ama faraantiga kaasoo ay arooska iyo aroosada inta badan gacanta isu galiyaan waxaana arrinkaasi inta badan lagu yaqaan dadka aan islaamka ahayn marka may banaan tahay jasaakallahu khayran bismillaah horta faraantiga la isticmaalayay wax waqti dhow bilowday ma aha wax waqti hore soo jiray jiray buu ahaa heerar kala duwan soo maray wala isticmaalkiisu dhe xilliga islaamku yimid uu koray ama biraha mar wax la isticmaali jiray ama silsilad labada gacmood la iskuula xiray ha noqoto ama ka soo bilaabato masaaridii hore ama Greek ka soo bilaabato ama Roman ka soo bilaabato hore si kastaba ha noqote xirashadeeda hadda la xirtay haaran maaha haddii Allaah laga ilaaliyo qasalka xirashadu ama midig ha lagu xirto ama bidix ha lagu xirto ama ha la kala wareejisto ama ha la isu farta ha la isu geliyo ama xiliga la isdoono iyo intaan meherkii arooska la gaarintii la qabay ha la kala wareejisto farti la doonayo ha lagu xidhe asal waxay leedahay dadka qaarka ay rumaysan yihiin in qaarkood waxay yiraahdaan markii farta bidixda lagu xirayo waxaa jira xidid farta bidixda ama wadnaha tago wadnaha waxay u gudbinaysaa ay xiriir la yeelanaysaa dhaqdhaqaaqeedii iyo meesha ay ku jirta xusuusta qalbigii isku xirnaanshaha iyo isjacaylka ee qaybka ahaanaysaa iyo waxaa qiyaasaas oo ka iska been iyo khuraafi wax kama jiraan haddii aynan ka dambeynin arrin aad ka rumaysan tahay oo inay wax tarayso isu keen xirayso jacayl keenayso haddana arrintu ahayn oo qalbi bay la xiriirtaa iyo xaqaaidka faasidka aynan ahayn xirashadeedu way iska bannaan tahay way gudubtay xilli ay ahaa jirtay dhaqan gaalo kaliya lagu yaqaano dabcan dhaqankan soomaali laguma aqoonin macnaheedu maha waa dhaqan gaalo soomaalidu waa an yaroo aada u tiro koban oo muslimiinta dunida ka mida muslimiinta duniduna waxay meelay dooniyo marka hore ha ka timaadee hadda way ka baxday xaddii ay gaarka ku ahayd ee tashabbu ay noqon lahayd ama gaara laisu ekeysiya ay noqon lahayd ka baxday un si badan oo labiska iyo dharkii waxyaabaha la xidhumay ka mid tahay waayaha qaarkoodna aan muslimka lagu aqoonin markii dambena xaadiska noqoteen la xidho waxyaabaha labiska muslim iyo gaar in la wadaagana asal ahaan dhibaato mala haddaan caqiida xun ka dambeyn oo xilliga nabiga calayhi salaatu wasalaam gaar iyo muslimba carabtu qabiiska iyo cimaamada waa la wada xiran jiray saas darteed dembi ma way bannaan tahay haddaan caqiidada xuni ka dambeynin oon hadhow sidii xirsiyadii iyo qardhaasiyii la xiranayo oo kaleeta aynan ahayn ee laysu jaray oo weji kale la aynan ahayn dhibaato maraa billahi towfiiq.